السلام عليكم. سحبتي إذا سودة وهذا وولاشي أم منصور. أم منصور محي ما أنت إذين هيسا فيلان إيك شلم تاي فيلان إنك استو فيلان عذر كنو سو جاري وحنا قلا كان وح أكتين مال تلياني لا تلياني أنا قب سلام تلياني كتم إذا عذر كنو لا إما تفيروس كي جاينو لقيها لي ما أنت تكان كاسع جوجنا waa halkee waa IKEA dukaan la dhaho IKEA aan la dhaha odagii lahaa uu baqtiyay lacag wuxuu ka dhintay dunida haafkeeda xataa ka badane yaa ku siinaa meel iska taa lacagtaas marka odagaan dukaankan iska leh wuxuu ka bilaabay markuu aasaasay dukaanka IKEA loo ninkii iska leh wuxuu ka bilaabay 10 xabbo oo tar raqam fahmaysiin maantana IKEA ga intaas leegu iska leeyahay taas waxay ku tusaysaa nin walbo haduu fikiro inuu wax sameyn karo marka maanta IKEA aan joogaa meeshaana waxaa la soo aaday alaab yar la soo doontay marka waxaan ila socdaa videogan waxaan ku soo gadanayaa iyo waxaan IKEA ka soo doonay iyo waxa ogaanaysiin IKEA ha Finland iyo IKEA ha Europe kale waxay ku kala duwan yihiin meeshaan waa meeshii baabuurta loogu talagalay baarkinkii baabuurta waaye maanta Finland qabo waxaa ka jira aad iyo aad u fara badan sanadkan waxaa qabo waa ka nasan laakiin maanta qabo waa caadi ahayna ka jiro marka channelka naga fiirsanaysid waa Umma Mansoor channel asxaabteyda gacmo furan qalbi furan walaaltinimo ku soo dhawaaw subscribe ka like ka comment iga waxagina hanaga baqiilinina mar dhowna waxaan galeynaa dukaanka IKEA halkaas aan idin tuseynaa bal IKEA Finland muxuu uga duwan yahay IKEA Europe kale iyo maxay Umma Mansoor IKEA maanta ka soo doontay yaa maanta boorsada waxaan ku dhawaa la soo faaro jirabaa waxa waay maanta Umma Mansoor lacag inay ka baxdo ma jecla laakiin maxaa la sameynayaa nolosha waa qasab in lacag la dhiibey marka dukaanka magaciisa waa kaasa ila socda marka ila socda maalinteeda la socda yaa maalinteeda la socda waxay ka shidan tahay IKEA yaa dukaankan waxaan ku nacmad qaanin waa la isku dhacaa sababta la isku dhacaa idin sheegaa waxaa lagu leeyahay hal dhinac intaa ka bilaawday ilaa meesha ugu dambeysa ku wareeg sababtoo taas ay tahay waxaa laga wadaa mid qaanin waxaa la rabaa wax walba inay indhahaada markay sii qabtaan aad dalaq iigu rid kana waa rabaa inaad dhahdaa la rabaa sidaas darteed marka dukaankan waa la isku dhacaa asxaabta halbaabkaas aad galaynaa markuu isfuro waa inaan dalaq ku dhahnaa hadda waan soo galay albaabkii ma rabo dadka inaan duubo sababta ma fiicno dadka in la duubo qofka waxaa fiican inuu dadka naftiisa kasoo qaadaa dukaanka waa soo galnay hadi IKEA dhex bartankiisan joognaa waa kaasa hisigiisi waa kaasa aniga jana jartii soconaysaan soo raacay IKEA hadda dukaankan ku dhex jiraa waa ujeedin halkaas waxaa ku qoran dukaanka ku soo dhawaa waa ku qoran baal isi soo dhaweynaa meeshaan yaa marka waxaa waaye bacdi oo loogu talagalay in lagu adeegtan waa kasa ujeedin waa kasa meeshaan ujeedin fadhigaan yaroo quruxda badan leh yaa ii qaada alaabtan balakoon aan dhigtay yaa isii maxay kuugu taalay ma balakoon waxaan la dhigan karaa guryihii yurubo waxaan joognaa aan ku dhah wada cariiriga ahaayna meeshaan waxaan ka arkaysiin maqaayadda iyo cuntada lagu gado maqaayadda marka hadda mardhi waxaan soo qaadanaynaa bacdii soo qaadanaynaa marka waa isla soconaynaa asxaabta welcome IKEA ku soo dhawaada iyo Finland hey mene aan kugu dhah waxaan ku dhahay hadda dabaqa labaadaan soo koray dabaqii koowaad waxaan kasoo qaaday bacdaas marka hadda dabaqa labaadaan soo koray aniga jan jarta sibanaysaa maanta saaranahay maanta waxaa waaye saasaa loo laafiyoonooya iska fiirsada alaabtaan aydin dhah yaa alaabtaan iska fiirsada dukaankan waxaa waay saas u qurux badan yahay runta markii laga hadlaan ku dhex
إيكيا وشيلين يا هاي مارك إيكيا وحاوي هذا المأهن وجدين فني هذا سر كسيد لوسمي لوسمي وجدين قذا كستات على قذا وين قذا منصور ما أنت محيصو دونتي alaab yar yar aan soo doontay oo muhiim ii ah marka ila socda asxaabteyda waa walaashiin umu mansuur oo idin leh gacmo furan kusoo dhawaada ikee kusoo dhawaada marabo maqaayad amir dhow tageynaa maqaayad ikee ka shidan tahay waxaa waa ikee markii la imaado qasab sharciya ka yaala horta maqaayad in la tago maanta tolo nacnacaan muxuu yahay nacnacaan xataa waa la duubaa wax la cafinaayo ma leh marka mar dhowa cunteenaayo marka cuntada soo qaato aan isku soo noqonaynaa iyo maxay umu mansuur ikey ka cuneysaa marka waa kaasa asxaabteeda maqaayad kusoo dhow asxaabta waa kaasa waa lucunteenu iyo casiryahaas bardhadeydii waa kaasaa kafeygeygii kafeygaas la-aantiis lama soco karo biyeyga cadaay marka waxaan idin dhahay soo dhawaada asxaabta soo dhawaada ikee haddii la imaado in wax la cuno qasab waaye marka waa kaasaa intaasoo bac oo sokoran waa lagu shubta waa in soo dhaweyna asxaabta baradhadaas aan jeclo ya
لعبتها بحنا walaalayaalo intaasaan isku taageerno yaa wax oo idinka dhibaayaa iska yar marka subscribe-ka like-ka comment-iga waxaa soo dhin waa xaqiina naga soo dhisa comment-iga iyo like-ka iyo subscribe-ka qeyr farabadan aan idiin rajaynayaa intaan video-ga xiga ku kulmi doono waxaan idin leeyahay bashbash iyo baraaro aan idinku ogahay maanta waa kastaa tukaanka.